urka samafalka u dadal Soomaaliland oo inta badan ka shaqeeya arimaha taakulaynta dadka danyarta ah ee deeq raashin gaarsiiyay in ka badan 40 qoys oo ka mid ah danyarta xaafada magaalada Ceyr Gabo waxna deeqdaasi gaarsiinteed iyo qaybinteedaba loo soo wakiishay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Ceyr Gabo oo goorayna waxa halkaasii faahfaahin ka bixiyay deeqdaasi Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf Cabdiraxmaan Baraboos maanta bartan waxaanu isku nimay inaanu raashin u qaybino dadka masaakiinta jilisan ee magaalada Ceyr Gabo samafalkan raashinka oo ay ku deeqday ama ay bixiyeen ururka la yiraahdo u dadaal Soomaaliland ururkaas waa xubno qurbajooga oo isku tagay iyagaana ku soo deeqay iyagaana in Ceyr Gabo laga fuliyay ay ahayd codsigooda waanan ugu mahadnaqaynaa dhalinyarada qurbajoogta ee xilkaas saartay waxaanu leenahay u dadaal waxay bulshadooda ugu soo deeqeen waa gaarsiinay koob iyo 40 qoys tirada qoysaska loo qaybiyay raashinka ka kooban daqiiq saliid sonkor ambriis sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay boqor nuuradiin maxamed shabeelle oo ururka u dadaal soomaaliland ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen taakulaynta dadkooda jilicsan ururka u dadaal ee soo xilqaamay dadka masaakiinta ah inay soo caawiyaan waanu soo dhoweynaynaa waana la shaqayn doonaa insha allah ilaahayna waxaan uga baryaynaa halkay ka soo saareen wax ka khayr badan inuu ugu bedelo dadka asaagoodo kale ku dayda oo dadka masaakiinta u dadaala qaar ka mid ah dadkii deeqdaasi ka faa'iideystay ayaa dhankooda si weyn uga mahadceliyey ururka u dadaal Soomaaliland ee deeqdaasi soo gaarsiiyey ilaahay baa mahadle ilaahay baa mahadle idinna waa mahadsantihiin wixii alaabtana raashinmadantan oo keenay noogu deeqay ee ururka u dadaalay waan mahadsanyihiin ilaahay baa mahadle waan u baahnayn aad iyo aad baan unagu baahnayn ururka u dadaal mahad baanu ilaahay uga baryaynaa ilaahay barakeeyo nagana dhicama shifa noo geliyo aad iyo aad baan ugu baahnayn waa u baahnayna waa u ducaynayo waxaanu barako allah u geliyo ururka u dadaal ururka noo soo maxay tahay kuwa noo soo diray iyo kuwa noo soo ijaaray intaba ilaahay korkooda nabadgelyo iyo nuur siiyo walaalaha iyaga waxaa noo keenay mahad baanu u naqnay ilaahayna mahad baanu u naqnay allaha liibaansho allaha barakeeyo ilaahay khayr ha siiyo annana allaha noo calfo ururka u dadaal Soomaaliland ayaa intii uu jiray tiraba dhowr jeer magaalada Ceyr Gabo deeqo kala duwan ku qaybiyey cabdiraxmaan axmed ilaa star tv magaalada Ceyr Gabo